oo aan idinka soo baahiyo muuqaalada <culturalable> ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta dhirigelinta waalidiinta iyo dhacdooyinkii wararka ku saabsan caruurta ee ka dhacaa dunida daafaheeda gaar ahaan dalka jarmalka aad baad ugu mahadsantahay haddii aad kamid tahay bahda barbaarsame canel haddii aanaad kamid ahay nooxa kuleee kasoo mid naqo oo kusoo biir lygta iyo sheerta midnahaa hilmaamina waa mahadsantihiin markan iyo muuqaalkeennu waxa uu noqonayaa mid ku saabsan dhiirigelinta waalidiinta maadaam baryahan aan aada uga yarogaabi dhinaca dhiirigelinta dhiirigelinta waalidiinta ayuu ku saabsanaan doonaa waxaanu muuqaalkeennan magiciisa la yidhaahdaa adigu is dhiirigeli intaanad ilmahaaga dhiirigelin hadii adigu aanad magaranasa naftaadii dhiirigelin ilmahaagana ma dhiirigelin karaysid markaa adigu is dhiirigeli intaanad ilmahaaga dhiirigelin waxaynu soo qaadan doonnaa dhowr wax oynaga caawinaya sida aynu inagu isu dhiirigelin lahayn markasta oo hawsha kugu badato ama aad culays dareento ama aad uur leedahay ama aad ilmo dhasho waxa aad naftaada ku dhiirigelisaa dhinaca wanaagsan waxa aad sameysaa haddii a xataa aanad ugu <laughs> talagelin aad hooyo tahay aanad ugu talagelin uurkan waqtiga xaadirkan inaad ilmaha uurkiisa yeelato yagoo ama kuwii kale kugu yar yar ama sababo kale oo jira awgood haddana dabcan markii aad dhashay ama marka ad dhasho aad baad ugu farxaysaa ilmihii inuu ilaahay ku siiye ilma caafimaad qaba inuu ilaahay ku siiyey ilma qurux badan inuu ilaahay in nabadqab kugu kala keenay in ma garanaysaa adigii ilmahaagii labadiiniba caafimaad qabtaan uu ku ag joogo oo aad umushay haddii aad aabbo tahay sida oo kale de ilmahaagii iyo xaaskaagii labadiiba nabad qabaan ilma caafimaad qaba aduu ilahay ku siiye alxamdulila marka si kastoo culaysku kuugu badan yahay mar walba waxa kale ee aada haysato eeg ilmahaaga sidaa ilm e e u eeg dabadeetana indho kalgacal iyo naxariisla ku eeg dabadeetana adoo eegaya dhagayso dareenkaaga afka kama hadlaysid laakiin dabcan dareenkaagu uu hadlayaa markaad eegaysid esidaa ugu hakato dareenkaaga waxa uu soo daynayaa ama uu kuu sheegayaa kelmado aad u wanaagsan oo haddii aad dhegaysato oo aanaad iska dhagatirin kuu noqonee dhiirigelin ilmahaaga quruxdiisa ilaahay ku siiyey waxaad haysato intaad ubad haysato markaad sidaa u eegto dareenkaagu hadallo fiican baa soo daynaya oo ka imanaya dareemahaaga ama maskaxdaada dhegayso si ay kuugu noqdaan qaar ku dhiirigeliya amayso waqti adiga kuu gaar ah oo toban daqiiqana ilaahay a ka yeele si aanad ugu fikirin mar walba inaad caruurtan iyo gurigan iyo magaranaya ku hawlan tahay reeran adaad nin taa yoreeao reeraa hadi jirgara hooya adaad tahaya caruurta kijada caruurta iyo magaranaa guriga iyoiyaga uun iyo reerka si aanad naftaada aanay u dareemin waa wax kasta oo kugu bato oo culayswaa la kara maraasamyowati yartoban aqiialahaadoont tobanontabadsa hadaadoontad kuu suuragaleyso baadka gal toban daqiiqo deetana biyaha isku fur kadibna hakaa magara sasa kaaga soo degaan culays iyo adduun ahaa wuxuun same laakin samayso wakti yar oo kuu gaara oo magaranaysaa adigu aad markaa ku nafisto haddii aad carruur haysato carruurtaada waxa jira hooyooyin badan oo anigu aan ka mid ahaa oo aan ilmahooda haba yaraatay cidna ku aaminin xataa aabbaha ku aaminin anigu marka carruurteedu aad u yar yaraayeen culays badan bay igu ahayd sababtoo ah xataa aabhoodkumaan uh, aaminahayn inuu hal daqiiqo hal saacad sii hayo dareenkaas anigoo keliya maaha idinka intaila dareemayso keligiinna ma aha waa dareen in badan oo boqolkiiba todobaatan hooyooyinka la sheegay in ay ka siman yihiin soddon keliya ataa ka badbaaday boqoliyo todobaatankaas boqolkiiba toddobaatankaas haddii aad ka mid tahay iskuday in aad isbarto inaad ilmahaaga aabihii adiga hooyada walaalaha cidda kula joogta kaga yara tegi karto aad ka yara nafisi karto u yara dhiibi karto si aad u yara seexato xataacyaamarkaas isbartaas waaya culays bay kaa fududaynaysaa oo culays badanoo keligaa ku haystay ayay kaa fudaydin marka waa la ysbari karaa oowax la barto bara haddii aanad samaynin oo aatay hooyooyinka aan ku aaminin ilmahooda taas macnaheeduna ma aha in aabbihii ama dadkii kale ay kayremas-uul yihiinoo ilmihii aanay hayn ahayn ama aanay daryeelahayn laakiin waa dareen hooyenimo uun oo ku abuuran hooyada boqolkiiba toddobaatanka hooye ee aynu soo sheegnay xoog uu ugu badan yahay E, qofki isagoo laga yaaba aabahiiinu si adiga kaa wanaagsan uu hayo ilmihii ama u hayn karo ayaanad aaminahayn hadana adugu marka kama dhigna inanu qofka kula jooga mas-uul ahayn e waa dareen hooyanimo waana wax dad badani ay kula qabaan sidan kuu sheegay e, aaalo bahanya inaad isbartowaxa ta, aloo aad isku dhiirigelin kartaa mar walba waxa wanaagsan ee aad samaysay dib u eeg ha eegino kaliyata waxyaabaha kaa xumaaday iyo waxyaabaha aan kuu suurta gelin dib u eeg waxa wanaagsan ee aad samaysay wax yarna ilahay a ka yeele wanaagsadmaal hayilahaya ka yeee akaa shay dib u eeg tyataas a adamalan taas iyo taasoo fiican baan sameeyey waana yanii waan isku hanweyna inaan taas iyo taas sameeye aan ku faraxsanahay naftaada u mahad celi yacni ku ammaan oo darensi inay wax qabatay si aanad mar walba isku arkin qof aan waxba qaban karin oo naftaada canaan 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 aanad ugu dilin adiga kaa dhex socota tan kale ee aan kusoo gabagabaynayo waxay noqonaysaa mar walba haddii wax kaloo dhammi kaasoo dhammaadaan raje wanaagsan la imo mar walba rajee wax fiican ogow inay tahay waqti aada u kooban waktiga carruurtu ay yar yar yihiin oo magaranaysaa laga gudbayo oo laga baxayo haddii xaalad adag aad ku jirto ogo xaaladdaasi inaanad weligaa ku jiri doonin oo mar uun laga baxayo o ay ku dhaafayso haddii ay ubadka kugu yar yar yihiin haddii xaalad dhaqaalo kale ku haysato haddii xanuunku hayo haddii wax uun ku dhibayaa meel un ka jiraan mar walba naftaada u sheeg kuma waaraysid rajo wanaagsan qof walba ilaahay wuxuu rajeeyo uu ka helaa rajadaada fiicnaysi waxaad tiraahdaa iskadaa maanta waa sidan beribe io hagaagi maalinta kale ii hagaagi rajadaada wanaajiso haddii ay ubadka iyo korintooda iyo maaragtay aad ku daalantahay o hawsha kugu badanta ubadigayaroo aad u isaga daba dhashay aanad nasanin waa waqti kooban naftaada u sheeg way korayaan imika lix sano ka hor tusaale ahaan lix sano ka hor ma aha saddex sano ka hor intaan suuliga galo oon baadka galo oon maydhasho damco weligii xilligaas kumaa nafisi jirin iomay suurtogeli jirin laakiin imika yanii waxa maydhan jiray oo karyaata xilligay seexdaan caruurtu xilligaasa ii suurtogeli jirtay habeenkii hadda doonto habeenkiina adaaba ka daalaya hu laakiin alxamdulillaah saddex sane kadib xaaladdii way ka duwan tahay tii hore iyadoon cidina seexan cidina hurdin ayaan baadkaygii siday tahay isaga qaataa markaa waxaan tusaala kuugu soo qaaday uun ina xaalad kasta oo markaa taagan laga gudbi karo ao anigu marka waaa ku fikiraya tlo maanaad ka gudbi karin xaaladan aanad maydhankarahayn xata daiad yarn waaa uu seg dad xaaladii wali ku jirto inaad ka gudbyso kana gudbi doonto mamaalmaha kamid a taw imid imandaga raj dhigin rajadaada wanaajiso kufikir mar walba inaad xaalada ka baxayso oo magaransa tu wanaagsane ay kaaga dambeyso intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa mawduuceena dhiirigelinta waalidiinta aad baad ugu mahadsantahay daawashadaada sheer garee laay garee barbaarsame janel si uu u gaadho waalidiinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa mahadsantihiin waxaan idinkaga tegayaa tan iyo muuqaal dambe asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu